فيد وناكسن دمانتي بكسو دوادة دقيقة ده ورركا قضى بضان إذن هيا عاوة إدكم أغلي دونتان نوحا كاميد أه جنرال صلوب أحمد فيرين أيا مانتا تاليسك بوليسك اللوريقي وعاهو ريالة عقب ده إيقوة ويهين أمنيقى مقدشو أو إلا هدى حلو لا إيهي وحانا سيدو كلا أكسونا هاي باهيها أي قوان عيدنك وحانا كشن قيمتونا إن شاء الله وهر مرينتا إيو أود عيدنك بوليسك أولي ورمرنت الشروع ذا إيا حرفاها دارك عيدنك بوليسك أوليها تيينت توقرها ذا إيا قلبينت عيدنك كرو قادستا أنشحا إيا هبدقنك عيدنك بوليسك أوليها لاس عانود odayaashii dhaqanka wali way fadhiyaan hargeysiye iyagana way kala fog yihiin waxa jira dad magaalada ka qaxaya rajaduna ma fiicno general inda qarshe oo horey taliyaha military ga Soomaaliya u soo noqday wuxuu leeyahay qof walba oo Soomaaliya waa inuu askari noqdaa waxa loo baahan yahay dadka Soomaalida in lagu baraarujiyo in la toosiyo dadka Soomaalida inuu la shaqeeyo hay'adaha amniga qof kasto Soomaali inuu noqdo police qof kasto Soomaali inuu noqdo nabadgelyo qof kasto Soomaali ku dibadda jir inuu noqdo ciidan oo markuu arko ciidamada uu sheego ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Cali iyo hoggaamiyaha Tigreega oo markii ugu horeysay 2 sano Addis Ababa si toos ah ugu kulmay Arsenal dhagaha lagu dhuftey oo Chelsea ayaa ardaadiqaha ka dhigtay kaftankii meesha kama marna iyo waliba suugaantii oo maanta aad ku maqli doontaan ciyaarta diisooga la yiraahdo ee waamo aadka looga yaqaano wehegag aan ku bilaabay taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya Suulub Ahmed Firin ayaa maanta xilka la wareegay wuxuu bedelayaa General Xijaar oo sanado badan xilkaasi hayay Suulub Ahmed Firin waxa horyaala caqabado aad u waaweyn amniga ayaa koob ka ah oo Muqdisho qaraxyo iyo dilal ayaa ka dhaca anshaxa iyo dad la dhaqanka ciidanka ayaa sidoo kale aad loo duraa oo farta loogu fiiqaa waxa ugu weyn ee laga sugayo jarankan cusubna waa in Muqdisho uu sidan u dhaamo maruu ka hadlayay waxyaabaha horyaala General Suulub wuxuu yiri waxaana sidoo kale ogsoonahay baahiyaha ay qabaan ciidanku waxaana ka shaqeyn doonaa insha Allah horumarinta iyo awoodda ciidanka booliska uu leeyahay horumarinta shuruucda iyo xirfadaha gaarka ciidanka booliska uu leeyahay tayeynta tababarada iyo qalabaynta ciidanka kor u qaadista anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka booliska uu leeyahay inkastoo xafladda maanta uu xilka kula wareegay General Suulub Ahmed Firin ay aad u qurux badnayd haddana howlaha horyaala ma ahan kuwa qurux badan oo jid dheer oo qadaxyo badan ayaa sugayaan ninkan isaga ah General Suulub ciidanka kuma cusbo oo sanado badan ayuu booliska darajooyin kala duwan ka soo qabtay sida uu amniga Muqdisho u qaabilo waxna uga qabto ayaana lagu qiimeyn doonaa wehegad las aanood odayaashii dhaqanka ayaa wali fadhiya shalay jimci ahayd oo la nasanayay waxaa hadda dhow baa la yiri in la soo saaro go'aano go'aanadaasina ma noqon doonaan kuwa farxad geliya Soomaaliland oo iyadu isha ku haysa odayaashan fadhiya las aanood magaalada waa laga qaxayaa waxaa la sheegay inay jiraan qoysas magaalada ka qaxay oo xagga garowe aaday odayaasha dhaqanka inta badan go'aanada laga sugayo waa kuwa la sii saadaalin karo balse waxaa la yiri wali waxay isku hayaan oo la isku celcelinaya farsamo ahaan sida loo dhigi lahaa go'aanada qaarkood dadka arrintan indhaha ku haya waxay leeyihiin rajadu ma fiicno oo waa la sii kala fogaanayaa mana jirto wax la isugu iman karo maadaama laba daraf oo kala fog ay hargeysiye laas aanood kala aaminsan yihiin dhinaca kale siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliya ah ayaa dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamed uu hoggaamiyo waxay fareen in mowqif cad ay ka qaadato qadiyadda Sool Sanaag iyo Cayn dowladda Soomaaliya way ka yara gaabsatay arrimahani mana doonayso in labada dhinac ee isaya ay fikir kale ka qaataan waxyaabaha dowladda lagu dhaliilayana waxaa ka mid ah in aragti cad ilaa iyo hadda aysan ka qaadanin waxa laas aanood ka socda si kastoo ay ahaataba dadka arrimahani u dhuun duuleela waxay ku tilmaamayaan qadiyaddan laas aanood iyo go'aanada odayaashan dhaqanka laga sugayo inay jaha cusub abuuri doonaan wehegad halka wali aad naga socotaan waa daqiiqadihii wararka general inda qarshe taliyaha militaryga Soomaaliya ayuu ahaan jiray waa rugcada sanado badan ku soo dhex jiray ciidanka Soomaalida arrimaha shabaab ayuu ka hadlay oo wuxuu yiri militaryga Soomaalida kaliya yaan lagu hadlaynin xabada shabaab lala dhacayo qof walba oo Soomaaliya waa inuu askari noqdaa dalkan waa dal aad u ballaaran ciidan yarna wali marka dal ballaaran oo ciidan yar leh ciidanka yar oo qalbkiisu yar yahay oo cunan qabatay saarantaa kuma filna derbar waxaa laga maarmaa inuu ciidanku inuu kaashado
وعلو حيلك رخاص عن شعب كيسي مركة تاسا واحد كانت إنه شعب وكاشلو وعيد كيسي شعب كيسي وسلجنا أي ستردي لوغا بحنا ماشا قونا أي وصل بحضو مركة تاسا كيني سئن متقا نسكاشيغا يعيد مضا إسباهيسيغا أي سوالي رادين يسو سوالي واحد بحنا تاي هنتي مركة الله عنها ديلي الميلتري هان هالورد دقالم شباب واحد بحنا تاي عيد سديتن كون إلا بقول كون غارة مركة شعب لوغا بحنا دين marka dawlad ajnabi loo baahnaa ciidanka xoog dalka sabab oo qalabaysan oo tiradaas lagu ku filayay dalkan meel kasto kamid inuu amaan ka dhigo halowa waxa loo baahan dadka Soomaalida in lagu baraarujiyo in la toosiyo dadka Soomaalida inuu la shaqeeyo hay'adaha amniga qof kasto Soomaali inuu noqdo booliis qof kasto Soomaali inuu noqdo nabadgelyo qof kasto Soomaali ku dibadda jir inuu noqdo ciidan oo markuu arko ciidamada uu sheego haduu asuux ka qaban karin inuu gudbiyo telefoon maal walaaysta kan markii uu gudbo yaraa meeshan ay joogaan ciidanka talaabo ka qaaday ayaga laftigood markii ogaadaan shacabiga Soomaalida inaan ku dhex dhuuban karin qasab ay ku noqonaysaa inay isdhiibaan waa meeshii ay ku dhamaanayso waxaa arkayaan meesha jikan maliid inay isdhiibti dawladda isku dhiibti ayaga waa dad Soomaaliyeed waa dadkeenio dawladdu uma leen maayo naxariis darro leewal gaas inay gartay hadii ma hal dil ma dhahayso rehabilitation waa loo soo rehabilitation baa loo soo dhaqan celin baa loo soo dadka waa dadkeenni moogta dad ajnabi nagu ma waa isla kale waa iska arreen laakiin dadkeenni dhalinyaradeenni in rehabilitation loo sameeyo loo sheego waa ay galay tani ka mid noqoto warada ay soo dhiibtid waxa weey waa nabad galaysa in yiraahdo wararka dagaalada ayaan ku jirnaay ciidanka Soomaalida ee furimaha dagaalka ku jira meelo badan ka qabsaday deegaanada Al-Shabaab ee u talin jireen niyadoodu cirkaas ayay maraysaa qaarkood waxayba ku jiraan inay ciyaar dhaqameed ku soo bandhigaan furimaha dagaalka iyo meelaha ay ku sugan yihiin bal maanta ila daawada ciidankan daansha daanshoonaya شيخ علي وجيس او كاميدا علمدا واوين اي سوماليدا ايا وها اوليهي ودا هذا اللي لما جلي كرو الشباب وحنا كتل مامي اني يهين ارقاقحيسو اينا حارانتا هاي ان للا معاملو ما داما ديجي اسلامك اي بنايستين وحالا اسكو ودا راعي ان خوارج تاسو دين تبانتا كشاقي ديجي مسلم كو بنايستي دولاني مدع يعني عقبادا كون غضي ان جهاد لغو تسفايو توبا ملا توبا والليين واد ديك سبحان وحي ليه كرا الهي قرآن كاللبا لبا آذون او شاقي ايد سدين سدحسن افراد سورة المائدة in la dilo oo la daldalo oo ibaar laga dhigo iyo inay intan gacanta lagu dhigin ay toobo keenaan oo markaas ilaahay u dimdhaaf Allah wuxuu leeyahay hore in ma jazaa walidina yuharamu Allah ayda labaadna ilaa dilo tawmin qabla inta dulu alim fa'al wa ana la ghafur rahim meel u dhaxaysa male wada hadal siyaasadeed la galaa iyo xiwaan la galaa iyo waxa soo dhan ilaahay ma manooshi ma nafasin wadaalika haba yaraatay dawladda walaa shacabka walaa culimada midna soo ma qaadi karo nimankaas diigeena baneystay oo diinti xar taxriifi in wada hadal al-Qur'aan ahayn in is dhiibaan hubkan ay soo wareejiyaan xuquuqda caamka ah markaas igoon gacanta lagu dhigo haddii is dhiibaan waa ka dhacaysa oo xaakimku dib dambe laakiin banaanbixin iyo in la iska ilaaliyo shirtooda iyo xabsi ama ahna meel la isaga haayo loogu talagalay ilaa laga hubinayo inay run ka tahay toobada waa waajib arrimihii ciyaaraha ayaa noo soo socdo Arsenal maanta hilfaha loo qaaday balse haatan Addis Ababa laba sano ku dhow markii ugu horeysay waxa isor fariistay Addis Ababa Abiy Ahmed Cali oo ah ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo Tigreega hogamiyaal ka socday waxa kamid ah Getachew Reda iyo waliba jananka Tigreega haysto raggan militariga Ethiopia ayay muddo dheer ku wada jireen balse labadii sano ee la soo dhaafay birta la iska aslo waa la islaayay gaar ahaan Getachew Reda iyo Abiy Ahmed waxay isu ahaayeen cadow muddo badan isfiirsanayay isu soo dhawaanshahan iyo shirkan Addis Ababa ka dhacay wuxuu qayb ka yahay heshiiskii South Africa ka dhacay ee ay ku heshiinayeen Tigreega iyo dawladda dhexe ee federaalka inkastoo la heshiiyay qodobada qaarkoodna la meel mariyay haddana weli waxaana laga wada hadlin waxa laga yeeli doono kumanaanka kun ee qof ee Tigreega laga xasuuqay iyo wixii ka dhacay gobolkaasi Tigreega
وهجاك كفتن كاني أيا صوص على عياري هنو قلنا كهذا أرسنال مانتا والله تومي إيفرتون أيا أنت قبته الفا أقادي هل قول يأبر أيا لقو قراعي أرسنال والله قبنا لا أدور يتبان عيارات خجوين أيانا كقبته ولي إن يكوب كان كوجو ليستو بس مانتا والله سو يرجعي نبعيه بدناء أي كوه جامين يسي بريمير ليغا وهجاك سوانتي أيا صوص على بلسهاتن كفتن عجيبة وويل قربة جوك باديو تغي مسقول بو أباهدي محاد عي بل إلا داو ورا محارو مسقول وات مغضول أو أو ماشا سا إكالتوس أو واتن تنا كيج كان حرنا أي أو ما دي أنا حركة دوكا يقول لك وهوك عادية هوك ماشا غبصو مع قوان ماشي جيت كان غبصو جيت كان قوانا أنا ستاك مل مل فريس مجرو وين بجرتا اي فريس ما شاس خفصيه لوكا فريسنا اعوذ بالله انا محاس كدخا ني واكوان اعوذ بالله ولا سوايه ولا ها ولا اسمعي هوك معاكو جير مكان مو باركي وحبو الله يحاسدو فتاك قوصنا يحاسكو قوصنا ما يماشي ها يحاسكو قوصنا ما يماشي سوك سوك اقل ولا سوا هذا ماشي خفصدو يا حارك يا دخي ور ور سوق نو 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 سوق سوق وقدام بينتينا سوغانتي واتنا ودي سوغا او اه عيار دقميد واما لغا ديلو دقيقة دي وركنا وانا جينتا تاني يا كولان دمبي نبت قليو